asalaamulahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xiliyadan oo kale eaad si toosa uga daawataan janalkeena aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibeddaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda magaalada laascaanood dhinaceeda bari iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ilaaiyo iminka la ogsoon yahay dagaalkaasi odayaashii dhaqan ee beelaha hawiye iyo degil imirifle oo cadaadis dheer kadib ka degay magaalada hargeysa iyo halkaasi oo wada hadallo ay ka bilaabeen xaaladda magaalada laascaanood waa sidee xilligan falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa sheekh soomow oo ka hadlay tallaabadii uu guddoomiyaha gobolka banaadir ku garaacay dad ku tumanayay qaybo ka mid a xeebta liido ee magaalada muqdisho iyo qaybo kale oo caasimadda ka mid ah waan eegi doonnaa guud ahaanba macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato habeennimo ay sii baxayso talaado arbaca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay shan iyo labaatanka bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dagaal culus maanta gelinkii hore uu ka qarxay magaalada laas canood qaybteeda bariiislamarkaana warar kala duwan laga helayo dagaalkan iyo macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan ilaa iyo iminka wax laga ogsoon yahay sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala qaybta bari ee magaalada laascaanood ayay soo weerareen ciidamada somalilan iyagoo oo isku daeya in magaalada halkaasi ay ka soo galaan hase ahaatee saraakiil u hadlay s c waxay sheegeen in madaafiic dhowra ay halkaasi ka soo tuurayaan islamarkaana ay doonayaan inay ku laayaan shacabka kooban ee ku sugan magaalada laascaanood waxay tilmaameen in ay heegan ku jireen ciidamada s c oo kahorteg lagu sameeyey islamarkaana weli dagaalka aya rasaasta iyo madaafiicdaba laga maqlayo furmaha dagaalka jiida bari iyadoo ciidamada somalilan ay awooddooda ugu weyn halkaasi soo saareen warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada wax ugu badan ee adeegsanayaan ay tahay hubka aad u culculus iyadoo ciidamada weerarka soo qaaday ay doonayaan inay ka soo fogayaan ciidamada sc oo ku sii durqaya dhinaca goojacadde wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in daryanka madaafiicda si weyn looga maqlayo gudaha magaalada oo uusan dagaalka ka socon isla markaana xaaladan ayaa ku soo beegantay xili garaadadu dhowaan ay amreen in weerar la qaado shalay oo ugu dambaysayna ay kormeer ku sameeyeen dhammaan xarumaha ciidamada iyo fariisimaha ay ku leeyihiin furumaha dagaalka xaaladda ayaa aad u cakiran waxaana aan la ogaan karin macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka xaaladda ay taagan tahay khasaaraha rasmigaa ee ay sababeen colaadahan iyo weliba halka xaalka uu taagan yahay maadaama dirirtu ay socoto oo ay adag tahay dhulkan buuraleyda ah durbadiiba in la ogaado khasaaraha dhimashada dhaawaca iyo burburka hanteedeed ee dagaaladan ay sababayaan muddo saddex bilood ah ayay qaadatay dagaalkan soo afjiristiisa iyadoo ay muuqato in somalilan ay xiligan aad weli ugu adag tahay in ay ku guulaysato in ciidamadeeda ay gudaha u galaan magaalada laascaanood soddonkii sano aynu kasoo gudobnay somalilan wixii ay dhisaysay ee ciidamo ahaa oo ay ku adkaatay soo afjaridda ciidamada s c halka s c ay ku rajawan yihiin toddoba cisha gudahood in lasoo afjari doono dhinacyada weerarka ku soo qaaday ee s n m madaxweynaha somalilan culayska uu kala kulmayo dagaalkan waa uu sii kordhayaa iyadoona wararka macluumaadka ah ee la heliyo ay tilmaamayaan mar walba oo dagaal uu dhaco in madaxweynaha somalilan caalamka culayskay haystay mid ka duwan uu kala kulmayo laakiin sidaa oo ay tahay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ku adkaysanaya in dagaalkan uusan istaagi karin oo ciidamadiisa uusan kala bixi karin sool sababta la xiriirtana ay tahay in sool ay tahay dhul ka tirsan qaranka somalilan sida uu hadalka u dhigay arrintaasi oo ganafka ay ku dhufteen odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda s c iyo guud ahaanba dadka dhalasha ahaan halkaasi ka soo jeeda oo tilmaamay in uu riyomaalmeed ku jiro muuse biixi cabdi uuna yahay shaqsi wax badan aan soo kordhin karin dhinaca kale haddii aynu egno odayaasha dhaqanka ee koonfurta iyo e bartamaha soomaaliya e ka tegey ee ka socda hawiye iyo degel iye marefle ayaa waxa ay e gaareen magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan kuwaasi oo horay u tegay laascaanood iyo garawe iyaga oo yoolkooda uu yahay sidii somalilan ay ugaa hadli lahaayeen in xal nabadeed laga gaaro dagaalka laascaanood xasuuqa ay ka waddo laascaanoodna -wa -la ay joojiso wafdigan ayay dadaalkooda ka shaqeynaysa wasaaradda arimaha gudaha ee dowladda federaalk soomaaliya waxaana madaxweyne muuse biixi uu isku dayey inuu diido qaabilaadooda hase yeeshee cadaadiska dowladda mareykanka ayaa ku qasbay muuse biixi inuu la fariisto odayaashan uuna u ogolaado in si sharaf leh logu soo dhaweeyo magaalada hargeysa tegida wafdigan ayaa somalilan waxay u arkaysay inay hoos u dhigayso sheegashadeeda in ay ka baxday soomaaliya inteeda kale laakiin madaxweyne muuse biixi ayaa waayey albaab kale oo uu xilligan kaga maarmo odayaashan laas caanood ku sugnaa dhowr cisho oo xitaa iyagoo jooga dagaal uu qarxay in uu ka baajiyo tegitaankooda magaalada hargeysa isagoo dhowr jeer cudurdaaro kala duwan soo jeediyey laakiin dowladaha soomaaliya iyo maraykanka oo arintan ka dambeeya ayaa cadaadiskooda sii xoojiyey warbaahinta gudaha somalilan ayaa loo diiday inay wafdigan arkaan lamana oga sababta ay somalilan warbaahinta ugu diideen in la tebiyo imaanshiyahooda maadaama la tebiyey tegitaankii odayaashii dhaqanka ee irir somaali ku duulayey ee toddobaadyo ka hor ka degay garoonka diyaaradaha cigaal ee magaalada hargeysa wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne muuse biixi oo keliya uu rabo inuu raaligeliyo xukuumadda maraykanka islamarkaana uusan qaadan doonin garwadeenka iyo nabadda ay wadaan odayaashan ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sawirro kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkaya odayaashan oo diyaaradda ka soo degay islamarkaana garoonka dhex socda in kastoo aan la arkin mas-uuliyiin ka tirsan somalilan oo halkaasi ku soo dhoweynaya xaaladda ayaa aad u sii cuslaanaysa iyadoo marba marka ka dambaysa dagaaladu ay sii socdaan xaaladda sidoo kale waxaa sii murjinaya in ciidamada aysan masaafo xooggan isku jirin oo aad ay isugu dhow yihiin ciidamada s c ayaa ku doodaya ilaa gooja cadda ay qabtaan in nasiino aysan u oolin oo aan lagu seexan doonin magaalada laascanood halka somalilan ay leeyihiin ilaa iyo maleeshiyaadka halkan jooga aan soo afjarno oo argagixiso qayb ay ku tahay somalilan gamaasho uma taallo waa in ay dagaalantaa xaaladahan oo idil oo isbiirsaday ayaa uga sii daraya dad badan oo laba boqol oo kun oo qof tiradooda inay ka badan tahay la sheegay oo iyagu xilligan barakac ku ah meelo ka baxsan laascaanood oo horay deegaan ugu ahaa iyadoona la warinayo in khatarta xilligan ay dhinacyadan gebi ahaanba wajahayaan ay sii xoogaysanayso guulo ayay kale sheeganayaan durbadiiba ciidamada somalilan iyo kuwa s c ee la xiriira dagaalka laakiin guulahaasi ayaan la ogaan karin inay yihiin kuwo si dhabaa u jira maadaama warbaahinta madaxa bannaan macluumaad dhammaystiran aysan ka heli karin xaaladda guud ee magaalada laas caanood oo saddexdii bilood aynu kasoo gudubnayba dagaal iyo dhimashadii dhaawac oo keliya laga soo warinayey madaxweynaha uganda uwerimka guute museveni ayaa jawaab rasmi a ka bixiyey dalabkii dhowaan uu u gudbiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isaga oo qabanaya shir looga arinsanayo xaaladda soomaaliya gaar ahaan ciidamada howlgalka midooda africa ee admis madaxweyne xasan sheekh ayaa horay dhiggiisa dalka uganda uga codsaday inuu martigeliyo shirweynahaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaan wadamada ay ciidamada ka joogaan gudaha soomaaliya war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda uganda islamarkaana lagu daawacay bogga internet-ka ee ciidamada militariga ayaa lagu sheegay inay martigelinayaan shirkaasi oo ka dhacaya aqalka madaxtooyada ee intebe shirkan oo ah mid xasaasi a ayaa waxa uu furmi doonaa maalinta khamiista oo ku beegan todobylabaatanka abriillabada kuiyosaddelaaatanka sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xukuumadda kambala waxaa sidoo kale dowladda yuganda ay shaaca ka qaadeen haatan uu socdo awaabulka shirkaasi islamarkaana ay wadaan gudiyo farsamo oo ka socda dalalka ay ciidamada ka joogaan soomaaliya kuwaasi oo diyaarinaya ajadaha shirka guud ee dhacaya wararka qaar ayaa sheegaya in inta badan shirka diiladda lagu saarayo ammaanka dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo sidii wejigiisa labaad ay uga qayb qaadan lahaayeen wadamada ciidamada ay ka joogaan soomaaliya sidoo kale waxaa la filayaa in madaxda wadamada ay ciidamada ka joogaan soomaaliya ee t c c s loo yaqaano ay qiimeeyaan guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray maleeshiyaadka ururka al-shabaab iyo sida horey loogu wadi karo ugu dambeyntiina sheekh soomow oo ka mid a culamaadudiinka soomaaliyeed ee saameynta ku leh arrimaha fidinta diinta islaamka ayaa go'aan ka soo saaray tallaabadii uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale sheekh cabdiqaadir soomo oo ka mid ah culammada caanka ah ee soomaaliyeed ayaa ka falceliyey tallaabadaasi isaga oo soo dhoweeyey xili uu waraysi siinayey soomaali kebal ayuu sheegay in uu qaaday tallaabo loo baahnaa lana bogaadinayo sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka banaadir wuxuu hoosta ka xariiqay in usha uu qaatay ay tahay mid lagula dagaalamayo munkarka islamarkaana lagu canaananayo dhallinyarada isticmaasho maandooriyaha usha uu qaatay ayaa micno leh oo nimco leh guddoomiyaha gobolka banaadir waana ushii uu wadan jiray amiirul muminiin waxaan leenahay marka ushii sayid cumar ee munkarka uu uga hortegi jiray oo dadka uu ku canaanan jiray ayuu soo qaatay ayuu yiri sheekh soomow ayaa sidoo kale xusay in wax lasoo bandhigayo ay tahay inuu ku tusaalo in ay ku tusaalo qaataan dadka kale si loo suuliyo waxyaabaha macaasida ah oo maandooryaha qayb ay ka tahay dad badan ayaa kasoo horjeestay ficilkaasi islamarkaana tilmaamay in wax la aqbali kara ay ahayn in guddoomiyaha gobolka banaadir ul uu la dhex maro dad ku qaraaxeynaya xeebta liido oo ay iyagu dadka qaar ku doodayaan in qaarkood wax belwada aysan lahayn laakiin halkaasi waxaa la sheegay tumasho xoogan inay ka socotay guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad ku daawanayseen barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo